dhaliin markay gaarto saacad saacada ula socona wala la soo xiriiraan waa talaalna talaalada markay u dhamaadaan kadib hadii maxay ahayd xanuunka la soo kulmo ama ayadoo nuujinaysa saasoo kale wixii daweyn u baahato inta waa laga siiyaa tan kale qaybtan dhaliinka ah aniga gabadhaana isla dhalino. Somalian healthcare leaves a lot to be desired, and this is where HERDA steps in with a training program. The program gives graduates the knowledge they need to assist at times of emergencies, natural disasters, and outbreaks of diseases. Somalia has a low AIDS infection rate. Here's a chance to prevent the disease from further spreading. HERDA hands out information and education about this disease without losing sight of the sensitivities within the community. Besides the campaigns on HIV and AIDS awareness, HERDA is also very busy to educate the women about the consequences of female genital mutilation, or FGM. dhalmahan wuxuu geystaa khatar oo daran ama cudur oo ku dhaco habdhiska taranka ama buro ka soo baxdo meesha. Waa marka gudniinka oo maxaa leeyahay reebaadiyaha markuu cunug ka soo baxay wuxuu geystaa khatar oo cudur iyo infection iyo maxaa leeyahay cudurada ku dhaca habdhiska taranka. Marka gudniinka reebaadiyaha iyo kan reer magaalka waxaa roon kan reer magaalka inkasta uu kasii fiican yahay kan sunnaha wala talinay. Gabdhahan waxay ka mid yihiin gabdhaha dugsiga caafimaadka dufcaddii afraad dhammeeyey, haddana u ah volunteer HERDA Public Health Sector. Marka HERDA haddii aan wax yar brief ka sameeyo, meel MCH waa leeyihiin, iskuul caafimaad way leeyihiin, marka waa connection waa u dhexeeyaan ayaga oo waa dad ka faa'iidaysto waxa ay HERDA soo bartay si aysan oga lumin. Haddana volunteer mutatawiciin u ah HERDA. Waxaan ka baxay iskuulka caafimaadka ee HERDA oon ka qaatay shahaado. Ardayda ka baxday shahaadada waxay u baahan yihiin waxyaabo badan sida bugaag ay ka tixraacaan casharada caafimaadka, sida laboratory u gaar ah caafimaadka, sida isbitaal ay ku qaataan baratikaalka oo kale. HERDA's Women Empowerment Center also gives microcredit loans to vulnerable women so they can set up their own businesses. The main objective is to assist the women in living as an independent, self-respecting individual in the community and to enable them to contribute positively to the rebuilding of Somalia. magaceyga waxaa la yiraahdaa Xaliima Cabdullaahi Guure. Deegaanka waxaa la isiiyey sanadkii hore. Aniga magacaygu waa Idil Cali Gaas. Deyntana waxaa qaadanaya hooyada la jecel ursaday. Deynta faa'iido weyn ayaan ku aragnay oo anigu ku arkay aniga shaqsi ahaantayda. Aba markay igu horeysay waxaan anigu lahaa miis yar baan lahaa $300 baan waxaan dhammayn baa ii saarnayd. Laba weji baan qaatay. Wejiga horeeyo hal miis aan lahaa, wejigii labaad oo laysiiyey sar baama soo galay oo miiskii waan ka soo tagay, kor baan u kacay, qashin walbaan hadda gadaa. Waxaan haynin hadda male, wax walbo dhan baan helaa hadda oo wejigii labaad. meeshan activity-da aan qabno oo sektorka waxaa qabta waxaa waaye farshaxankan aad arkaysiin waa caw iyo maaragtay geli iyo wax alla wixii meesha hadda ay yaalaan dambiisha xaaqamaha wax kasta waa la sameeyey. Waxaa sameeyey gabdhahana sameeyey. Peace and human rights awareness are vital to development. HERDA organizes community events like an emergency and peace conference. People have discussions on how to enforce human rights, how to deal with conflict management, to reconcile their clan, and have an open discussion on gender issues. One of the most remarkable events is the sport event to promote peace. Sporting activities create friendship between people and different communities.
Agriculture is the dominant sector of the economy of the Bordera district. Farming is done the traditional way, mostly because there are no modern means. The Herda farm was established in 2003 as a demonstration farm. Farmers come here for demonstrations, and whenever there's a harvest, they can use Herda's tractors. When the harvest is good, the income generated is used to support other Herda projects, like the health clinic or the orphan program. The farm supports about 100 families with work and food. لكن ورتان أنا مقدم هذا من بعنا أنا ورتان إني قدو يا هردو يا أنكو بعنا. Low capacity of staff and funding from different donors are a threat to strong civil society. Herda offices in Somalia and in the Netherlands are working closely together. Because of the effort of the Dutch office, Herda was able to grow to its current size and success in Somalia. However, Herda faces several challenges. The needs in Somalia are far bigger than Herda's project can help lift. There's almost never enough capacity, equipment, and funding. What Herda needs now most is sustainability. All Herda staff members, both in Somalia and in the Netherlands, are very committed. Together, they are dedicated to development by sharing. قال لي ديو قنع سنة تبقي للبان وذنعي.